lix bilood ayay jirtaa xukuumaddu uu hogaamiyo ku sumaha madaxweynaha deegaanka soomaalida mustafa maxamed cumar lix bilyan baana baxday. Ma xumo oo miisaaniyaddu waxay u tiilay in la kharash gareeyo, balse su-aasha isweydiintale ayaa waxay tahay maxaa ummadda lagu qabtay miisaaniyadda intaa leeg ee muddada lix bilood ee ku baxday? Haddaba haddaan yar istul taagno warbixintii lix bilood ee uu maalin ka dhaweyd baarlamaanka deegaanka ka horjeediyey ku sumaha madaxweynuhu, ma jirin waxqabad la taaban karo oo xataa hal mashruuc ah oo ummaddu hadda ka faa'iido. Ku sumaha madaxweynuhu wuxuu ka dhawaajiyey inay muddo saddex bilood ah ku mashquulsanaayeen dib u habeynta miisaaniyaddii sanadka 2011, waxaase isweydiin leh haba lagu mashquulo saddex bilood oo dhan dib u habeyn in lagu sameeyo miisaaniyadda ee maxaa la bedelay? Jawaabtu waa wax. Haddana markaan eegnay socdaalkii goday qeyb dahartu dhagax buur, mashruucyadii kala duwanaa uu dhagax dhigayay xisbiyaha madaxweynuhu waxay isugu jireen kuwa socday oo kasoo wareegay 2011 iyo kuwa qorshaha sanadka 2011 ay diyaarsay xukuumaddii cabdi. Wax la taaban karo, hal ceel buu sheegay mustafa oo uu yidhi wareer baan ka qoday oo walaga faa'iidaystaa nasiib darra socdaalkiina kuwa lasoo xaqiijiyey waxba kama jiraan buu noqday, inkastoo dhallinyaradii soo xaqiijisayna la xidhay oo ilaa hadda xidhan yihiin. Warbixinta waxqabadka lix bilood ee lasoo dhaafay waxaa ku jirtay waxqabadka mashruuca BSNB oo aysan xukuumaddu waxqabad ka dhigan karin, waxbana aysan ka gelin dabagal, kormeer iyo qiimeyn keliya ah mooye. Lix bilyan buu sheegay mustafa inay isticmaashay xukuumaddiisu lix bilood ee lasoo dhaafay, wuxuuna sheegay in lagu qabtay 15 ceel waxbarasho loo diray arday gaadhaysa 65 doktor iyo 60 petroleum engineering soo baranaya iyo mushaar loo qabanayo 30,000 oo shaqaale. Haddaba bal aan xisaabino miisaaniyadda ku baxaysa 15 ceel ardayda iyo shaqaalaha intaba 15 ceel waxaa ku baxaysa 45 milyan oo bir, maadaama ay halkii ceel ku baxdo 3 milyan oo bir. 65 doktor iyo 60 petroleum engineering soo baranayana waxaa ku baxaysa 8 milyan iyo 100,000 oo bir, maadaama ay halkii arday ku baxdo 60,000 oo bir sanadkii, 30,000 ee shaqaalaha oo celcelis ahaan 3,000 midkiiba uu yahay mushaarkiisu lixdii bilood, waxanaysa 540 milyan oo bir. Haddaba wadarta guud ee miisaaniyaddan uu sheegay inay waxqabad ku qabteen waxay noqonaysaa 593 milyan iyo 100,000 oo bir. Kharashka la isticmaalay lixdii bilood ee lasoo dhaafay xaqiiqiyan waa intaasi xaggee la geeyey 5 bilyan iyo badhka hadhay, bal idinkuba isweydiiya gabagabadii shacabka deegaanku ku xaarkaa inay miisaaniyaddaasu martay meel daran iyo meel daariyaad oo ay musuq iyo gawaadhi lagu raray, iyadoo inteeda badanna ay ku tilmaameen shacabku inuu maamulay Jawaar Maxamed oo loo isticmaalay laguna gunneeyey warbaahinta mucaaradka ah si kursiga loogu cimri dheeraysto.